ogees ma day somo marka alxamdulillaah la shukr la maadaama oo gabadhaan oo walaashiin aad loo keenteen oo baadi aheedi alxamdulillaah qeyr aan idin rajaynayna anaga gabar baadi aan ugu jirtay oo intaas oo sano naga maqneed waalidiintiina waa joogaan kulli waa is wada wacnaa qaraawadii waa is wada wacnaa hadii ilaahay diidin haddii ma deenin noqoto waa idinkaga awaal celinayna waana isoo wici doonaa haddii ilaahay diidin haddii teeni noqon wayso maadaama ehel janaal ahaan loogu keeni ehelkeeda in aan la raadino meel alaala meeshay ku dambeyso idinkan aad ka warhaysiin meeshay ku dhamaato idinka aad ka warhaysiin aan jeclahay haddii ilaahay diidin waa dadaali doonaa inuu ilaahay ehelka saqiro haddii teeni tahay oo ehelka lagu guuleystayna qeyr waa iska warheli doonaa haddii teeni noqon waysane insha allah waxaan dadaalaynaa sidii islaanimada ee idinkan dadaalka u samaysay anagan inaan dhammaystirno ehelkin inuu ilaahay noo sakhro kuwii ku guulaystana inuu ilaahay naga dhigo ilaahay caafitii khayr qabta nabada siiyo noona duceeya haddii ilaahay diida inuu meel gaaban inuu ehelka ilaahayna noo soo dhiga hadda anaga naqan wayno anaga saacaddan joogna eheladan wacnaynaa waalidiinta dhan isku imaanaayo maadaama anagan dad yaryar aheen ayagaa si fiican u aqoonsan karo maadaama magac oo anaga hadda kii aan wadi mid ka mid adeerka iyadana afkeeda laga heli jazaakum allahu khayran bismillaahi raxmaan raxiim anigoo magacayga u yahay xuseen cabdullaahi xasan eeda la ii yaqaan degmada afkooyta majalac la iga yaqaan waxaan damaanad qaadayaa mas-uuliyadda ehelkan ama familkan mas-uuliyadda familkan ama ehelkan ee qofkan ka maqan ee labada markaan codkii dhagaysanay gabadhii codkeedii iyo meeshii ciddeeda ay ku tabaysay iyo dadkii ehelka ahaa qofkii ka maqnaa meesha ay ku tabayeen soomaalidu waxay tiraa wax isu eg sheeg wax sheeg laakiin wax isu eg sheeg gabadhii haddii ciddii ku sheegteen meesha lagu magacaabo maya gabadhu xudur lagu sheegay ehelka xudur oo ku sheegtay gabadhiina ay ku mataqaa meesha ay ka timid xudur ay noqotay waxaan rabnaa inaan horta isfahansiino labada cod midda kale dadkii markaan gabadha dhex keenay astaamo badan oo dadku soomaali waxay tiraa sinji waa ma guuraan solow kolo uu suulashaba kaa galay markaan dadka wejiyadooda isu fiirinay oo isu daynay dad islaamaa nahay dad isqaabili karo oo ehle oo wada dhashay waa macalinka hadda dhinacayga fadhiyo khayr allaha siiya iyo macalimiin kaloo badan oo joogto iyo dad kaloo ehel oo badan oo joogo waxaan ballan qaadaynaa gabadhaas walaashayna ah ee maanta nagu soo aftirsatay ehel ahaan islaan ahaan soomaalinimo dadkii walaalaha nagu soo hagaajiyo noo keena horta khayr allaha siiyo kii diyaaradda soo saaray kii loo soo dhiibo lagu soo wareejiyey ee degmada hadda aan joogina degmada afgooyo noogu keen horta khayr xasanaad allaha siiyo ilaahayna abaalkooda wax ka khayr badan allaha ugu bedelo annagu waxaan damaanad qaadaynaa gabadhaas intii muddaa sharciga islaamka 3 yoomin u 3 maalmood in ehelka meel kastay joogaan iswaraystaan hadday janaal ahaa laheed hadday degmada afgooyo ahaa laheed iyo hadday meelo kale ahaa laheed ilaahay subxaanahu watacaala iska leh ilaahay subxaanahu watacaala islaam naga dhigay alxamdulilah waxyaalaha kaloo maanta oo waajib ilaahay subxaanahu watacaala xilliga qabaa'ilka la dhahayo waxyaalaha lagu gar wa qabaa'ila litacaarafu in qabaa'ilka laysku aqoonsado ma ahan sida soomaalida waa sida rasmiga hadda ilaahay subxaanahu watacaala ahayd sida hadda gabadhan codkeeda iyo dadkan codkoodii ay yihiin inay qabiilka ay sheegatay inay biimaal tahay in dadkan ay reer biimaal yihiin annaga maanta waxaan nahay dadkii deegaanka degmada afgooye alxamdulilah nin walba qabiilkii uu sheegto hebel yuu yahay ee soomaalida isdhahdaa qabiilka yuu yahayna ceeb maaha maanta tan loo baahaya waajib waaye alxamdulilah gabadhan maanta dadkeedii iyo dadka codka ay sheegatay iyo codkan waa isku cod jinsinji ahaan waa isku nooc marka ilaahay subxaanahu watacaala bacdigiisa annaga deegaanka degmada afgooye haddaan nahay khaasatan dadka dhallinyarada maanta oo dadka hebel yuu yahay markii la dhaho hebel waa nin hebel marka alxamdulilah gabadhan iyo dadkeedii insha allahu dadkan waa idinka dul wareegnay annaga ayaa ammaanadeeda qaadnay insha allahu tacaala idinkana annagaad nala soo xiriiraysa annaga ka damiinad ah damaanada rasmiga annaga haddii ilaahay subxaanahu watacaala gabadhan haddii markaad la garan waa in gacanta aan idinku soo wareejino ammaanada sideedii insha allahu tacaala annagana saddex dadkan oo walaalay waxaan ka codsanaa
in si degdeg ah ay jawaab nagu siiyaan maanta ay khamiista ay jumca sabtiga imeelaan haya gabadhii adeerkeedii oo rasmi ah hebel hebel ayadan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayna inuu caafimaadkeeda ilaahay uu siiyo wixii dhan horta waa isku ekaaday alxamdulilah laakiin sida xaqiiqada dhabta dhammaystirka yar wax yaroo dhiman in loo helo in saddexda maalin gudood insha allahu tacaala inta saddexdaas maalin iyo inta ka badanba insha allahu annaga idinka dul wareegnay asalaamu calaykum waraxmatullah anigoo ku bilaabay magaciiga maxamed cali saalax oo ku dhashay magaalada Janaale oo u dhashay gabadha qabiilka ay sheeganayso beesha Biimeel gabar adeerkii oo dhalay ayaa jirtay oo waxaayna ku maqneeday meesha lagu magacaabo Xudur muddo waxaan moogunahay ilaa iyo 12 sano ilaa 13 sano marka maadaama gabadhaanay toodi oo ay soo sheegatay Xudurna ay ka amaatay annagana baadad aan sheeganayn Xudur ay nagu maqneeday maadaama oo ayada hadar oo dhahday aniga Xudur aan ka amaaday annagana baadad aan Xudur aan ku tawneynay gabadhaanay toodi qabiil iyo intay deegaanbo waxaan kula wareegnay inay walaashayna ay tahay hadii ayada qofta aniga oo naga maqan ay naga waysine waxaan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan boo idinku wareegnay dadkeedna waa raadi doognaa idinkana waa idinku awaal celinaynaa macnaha maadaama oo gabadhaanad aad nagu soo raadiseen ood nagu soo salanteen wixii ka dambeeyeen hadii kadib wixii ka dambeeyeen taleefan aan lagu soo xiriirinay gabadhaan meel alaalmahay u dambeysan waxaan jeclahay inaan iska warhaarno is ogaano wabillahi taufiq.